السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقو وإمام شريف. مقعيقو وعبد الله حسن قني. مقعيقو عذر أحمد كاهين أو كميدة شقالها ويلشير انترناشنال وحنا هاي كوميونيتي هيلث ووكر. waxaan halkan ka soo jeedin doonaa talooyin ku saabsan qaabka ugu habboon oo adiga naftaada iyo qoyskaaga iyo caruurtaada iyo community-ga guud ahaanba aad uga ilaalin lahayd uga hortagi lahayd coronavirus. fayraska sababa xanuunka coronavirus ayaa si baan ugu faafaya bulshooyinkeena qaar. coronavirus oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19 ayaa waxa loo maleynayaa inuu inta badan ku faafo iyadoo uu qofba qof qaadsiiyo. isagoo oo soo raacaya dhibco yaryar oo qoyan oo ka soo baxa afka iyo sanka qofka marka uu qofku hindhisayo amba uu qufacayo kuwaas oo ka gali kara afka sanka ama gacanta intaad ku taabato aad afkaaga taabsiin karto ama ku raaci kara hawada uu qofku qaato marka uu neefsanayo. xanuunkan ayaa waxa aad faafin kartaa adoon isku arag calaamadihiisa ama adoon xanuuna dareemin ayaad xanuunkan qabi kartaa. كهرتجا أيا وحي كون أكسنتها داوينتا رسولك وحوري صلى الله عليه وآله وسلم ظهارده وإيمانك نسكي نظافته وقيب أساسي قفك مسلم كا دين تيس إيمان كيس عافمات كيس عذر كان كورونا فيروس كأدونك كوباهي سيدي أياد نفط هذا أوجا إلى كرتا أما سيدي نفتنا أوجا إلى كرنا وحين أوجا إلى كرنا إنه كود ذا لك عمهنا دقنا oo saabuun iyo biyo diiran qofkii heli kara oo markaas ku dhaqo gacmihiisa iyo kiimikadan ilaalisa jeermiska ama ka disha gacmaha ee leeyahay sanitizer-ka ka hadaad haysatana waad isticmaali kartaa. waxa kamida inaad isaga ilaaliso inaadan taabanin sankaaga, inaadan taabanin afkaaga, inaadan indhahaaga taabanin, inaad ka fogaato dadka 6 feet ama 6 talaabo aad ka fogaato dadka si ayna neeftiinu isu gaarin ama markaad hadlayso haday wax ka finiinaan una u gaarin sidaas kamida siyaalaha la isku qaadsiyo. rasuulkeena sallallahu alayhi wa alihi wasallam wuxuu yiri qofka rumaysan ilaahay iyo maalinka aakhiro waa inuusan dhibaataynin dariskiisa taasoo ay ka dhigan tahay inaad bulshada dhan waa dariska marka si loo fiiriyo aad ilaaliso caafimaadkooda iyo dantooda guud. calaamadaha cudurkan lagu garto waxa kamid ah qandho ama xumad, qufac, neefsashada oo kugu adkaata ama kugu cuslaata. hadaba hadii aad calaamadahan isku aragto ama aad u malaynayso inaad qabto coronavirus maxaa lagaaga baahan inaad samayso? waa inaad guriga joogto si u yaraado faafitaanka xanuunkani. hana ka bixin guriga adoo gargaar caafimaad raadsanaya mooyaane. hadii xaaladaadu aragtay in aad u sii cuslaanayso si degdeg ah u wac 911. haddii aad qof kale la nooshahay waxaad ku dadaashaa si aadan qofka isu qaadsiinin inaad kala fogaataan. tusaale ahaan inaad 2 qol kala seexataan. musqusha haddaad haysataan musqulo badan inaydaan isla isticmaalin. suxuunta lafteeda la isla isticmaalayo inaydaan isla isticmaalin. intaas oo dhan waxa loo sameeyaa caafimaadka. haddaydaan haysanin macluumaadka aan sheegayno musquluhu idinku yar yihiin hal xabba yihiin tusaale ahaan isku daya qof waliba markuu galo inuu aad iyo aad u nadiifiyo una kalin gareeyo. rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam waxa uu leeyahay qof caafimaad qaba yuusan dhex galin muxuu ahaa qof aan caafimaad qabin bimacnaa in la kala ilaaliyo weeyaan. waxa kale oo rasuulku uu yiri sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qofka qaba cudurrada gaar ahaan cudurrada faafaya ha uga cararo sida muxuu ahaa looga cararo libaaxa. taa macnaheedu waxa weeye cudurrada faafaya inaan ku dadaalo inaynaan isqaadsiinin sidaas weeye macnaheedu. waxa kamida oo laga rabaa inaad aad iyo aad uga taxadirto oo aad si fiican u nadiifiso meelaha had iyo jeer gacmuhu gaadhaan sida albaabka oo kale. hadda albaabka oo kale dhowr ruux baa taabanaysa cudurradii baa ku hadhi kara ama bakteeriyadii baa ku hadhi karta. inaad aad iyo aad u nadiifiso hadday gurigaaga dhexdiisa tahay iyo hadday dibadda tahayba meelaha aad loo taabto inaad nadiifiso. waxa kamida haddii hindhisa ay ku qabato inaad gacantaada saa ugu daboosho. haddii aad tiish ama warqad aad isticmaasho inaad qashinka ku hubsato kolkaa ka bacdi aad si fiican gacmahaaga 20 daqiiqo aad biyaha kulul ama saabuunta aad ugu dhaqdo ayaa laga rabaa. haddii aad isku aragto calaamadahan
hubi inaad nasasho iyo hurdo kugu filan hesho biyo badan cabto si uu jirkaaga iskugu diyaariyo si uu iskaga difaaco fayraskan isticmaal Tylenol ama sharoobada hargabka oo kale sidii markii hore hargabku ku hayay waxyaalaha isticmaali jirtay oo kale isticmaalaysaa haddii aad iska shakisan tahay inay waxyaalahan oo kale ama cudurkan oo kale uu ku hayo wajiga xidho haddii aad qof jiran caawinayso oo cudurkan uu hayo oo kalena isagana wajiga waad xidhanaysaa aadna waad u taxadiraysaa farxalkiina sidii umaad u wadayso gacmo dhaqidii iyadana haddii aad isku aragto calaamadaha coronavirus waxa muhiim ah inaad u fiirsato calaamadahaasi say isku bedelayaan miyay ka sii darayaan oo ay kugu sii xumaanayaan miyaad ka soo raadsanaysaa oo soo ladnaanaysaa haddii aad u aragto inay laga maarmaan tahay inaad dhakhtarka booqato marka hore dhakhtarka sii wac u sii sheeg inaad iskaga shaksan tahay coronavirus oo aad ku sii socoto si ay kugu sii diyaargaroobaan maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso haddii aad tahay dadka u nugul xanuunkan sida dumarka uurka oo kale sida waayeelka oo kale sida dadka xanuunada joogtada ah xanuunka dadka la nool haddaad ka mid tahay maxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso dadka waayeelka ah ee qaba cudurrada joogtada ah ama cudurrada aan bixin ay ka mid yihiin wadna xanuunada ku dhaca sanbabada ayaa ka mid dadka halista ugu jira xanuunkan coronaviruska haddaba haddii aad ka mid tahay dadkan guriga joog meelna ha u bixin safar muhiim aan ahayn ha gelin haddii loo baahdo inaad guriga ka baxdid ha noqoto marka kaliya gargaar caafimaad aad raadsanaysid haddii lagu yiraahdo guriga joog ha ka bixin waa inaad dawooyin kugu filan ka qaadato dhakhtarkaaga si ay kugu filnaadaan inta aad guriga joogtid haddii aad u baahatid inaad dhakhtarka tagtid inaad markiiba iska tagtad maaha waa inaad sii wacdo dhakhtarka ood u sheegto inaad iskaga shakaysan tahay xanuunkaas aad rabto inaad dhakhtarka timaado haddii aad isku aragto calaamadaha aan kor ku soo sheegnay lagu garto xanuunkan coronaviruska maxaad samaynaysaa waxaad yeelaysaa nasiib daro maadaama ay wadanka aad ugu yar tahay qalabka lagu baaro coronaviruska yaala dhakhtarradeena waxa la baarayaa dad gaar ah oo muhiimada la siiyey dadka waxa kamid ah dhakhaatiirta ama dadka shaqaalaha caafimaadka dadka waxa kamid ah dadka ka shaqeeya dadka cusbitaalada yaala dadka waxa kamid ah dadka lagu xanaaneeyo guryaha lagu xanaaneeyo dadka waayeelka iyo waxaas ayaa kamid ah marka dadkaas muhiimada la saarayaa hadda dadka kamid tahay oo dhakhtarka joogto isbaad haddii aana dadka kamid ahayn oo guriga joogto calaamadaha isku aragto waxa lagu talinayaa inaad guriga joogto oo aad soo bixin ilaa aad u aragto mooyaan in xaaladaada ama naftaadu halis ku jirto markaas ayuunbaad dhakhtarka aadi kartaa laakiin waxaad u baahan tahay 14 cisho inaad isku karantimayso guriga oo aad guriga kasoo bixin dad calaamadahan aad isku aragtid muddada 14 cishaana aanad guriga ka tagin haddii aad rabto ama aad u baahan tahay inaad macluumaad dheeraada aad hesho oo ku saabsan xanuunkan coronavirus fadlan booqo website-kan oo ah cdc.gov/covid19 la wadaag macluumaadkan qoyskaaga asxaabtaada iyo qof kastoo aad garanaysid waqtigan adag ee aan ku jirno waxaa muhiim ah inaan caawino bulshada qaybaheeda tabarta daran sida dadka maskaxda ka xanuunsan oo in fara badan oo kamid ah ayna talooyinka qaadan karin ama fahmiba karinba waxaa kaloo muhiim ah inaan caawino dadka curyaamiinta ah oo aan laga yaabo inaysan soo adeegan karin gurigoodana aysan ka bixi karin waxaa kaloo muhiim ah inaan caawino dadka waayeelka ah ama loo bixiyo senioriska ee iyaguna in fara badan oo kamid ah aan iscaawin karin inaan caawino waqtigan oo kale waxaan u baahanahay inaan isu damqano isuna gurmano ayaynu u baahannahay dadkaas si gooni u tabarta daranna cid kale u maqan ma jirto waxaa kale oo muhiim ah inaan dareeno guud ahaan qofka muslimka xilka saaran waxa weeye sida uu yiri nabigu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qofku inuusan cidna dhibaato u geysanin isagana dhibka soo gaarayo iska ilaaliyo
haddii ay soo kordhaan macluumaad dheeraada waanu si joogtaan idinla socodsiin doonaa macluumaad ku saabsan xanuunkan coronavirus iyo sida loo daaweynayo sida looga hortegayo inta ka horeysa haddii aad rabto macluumaadkan aan iminka idinla waraagno qoraal ah waxaad kelmadda yes maxaaye fariin qoraal ahaan ugu soo dirtaa nambarkan 6124740 haddii aad taqaanid cid kale oo jeclaan lahayd inay maxaaye macluumaad qoraal helaan isla nambarkan ha u soo diraan maxaaye kelmadda ha ama yes nambarkan ah 6124740 612 474 22 9.